وزيرك وزارة جديدك يا دولستا دولة جبلتك جل مدوك يحبنا كم تاه وزارة جديدك أي كرميرا كنت جي جرانك ديردها أي مجال ذا دوس مرب قاسي أي كوس عطوا دبوليس بلارن خاش دبو هوان ترم ويجا جرانك ديردها أي أوغاز نور أي دوس مرب أي وحى كعنت كوه يسا وزارة قرشين تجل مدوك وحن وضعنا أي ديرده هو أديك سنة سنة دي وجود بيراتي ما دام ديرده بدن oo tan gal mudug gaar ahaan duusamareb ay adeegsadaan garoonkan Cabdirashiid Maxamed Maxamuud wasiirka wasaaradda dawladda gal mudug iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee gal mudug Cabdinaasir Geel Cilmi iyo xubno kale oo la socday ayaa kormeerkoodu waxa ay ugu qorgaleen sida ay u socoto shaqada garoonka oo hadda meel wanaagsan marayso dib u dayactirka garoonka diyaaradaha ee duusamareeb waxa ay ka mid tahay dadaalada ay wadaan madaxda dawlad goboleedka galmudug kuwaas oo horey u balan qaadeen waxana ay qayb ka tahay dib u soo celinta dadaalada nabadeed ee deegaanada galmudug Zakelov Warbaahinta City Jawhar